kulanti wanaagsan daawadayaal halka waa janaalka diirada TV qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka dib u heshiisiinta galmudug oo ka furmulaha dhowso mareeb oo mar kale baaqday musharaxiinta jubbaland oo ku gacanseeray dalabkii James Swan baarlamaanka labaad ee jubbaland oo maanta dooranaya gudoonkooda iyo sidoo kale dood ku saabsan dib u dhacyada doorashooyinka Soomaaliland ayaa ku daawo doontaan si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan idin soo gudbinayno fadlan subscribe inoo dheh janaalka diirada TV isha wararka sugan wararka naga soo gaaraya magaalada dhowso mareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxay sheegayaan in mar kale uu baaqday shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug oo ka furmulaha magaaladaasi baarlamaanka la soo dhaafay ayaa socotay qabanqaabada shirkaasi oo markii labaad dib u dhacay iyadoo la sheegay in hadda waqtiga shirkaasi uu dhici doono shirkan oo maanta 17ka bisha lagu balansanaa ayaa la sheegay inuu baaqday wararka qaar ayaa sheegayeen beelaha qaar aysan shirkaasi ka soo qayb gelin dhinaca kale guddiga ayaa waxa uu shalay sheegay in shirku uu furmi doono isla markaana meelaha ay degi lahaayeen irgooyinka ay diyaarsan yihiin lama uga xilliga shirkan uu dib u furmi doono hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee galmudug ayaa qaarkood waxay qabaan in aan shirkaasi oo loo dhameyn uusan wax natiija uusan kasoo bixi doonin musharaxiinta jubbaland ayaa ku gacanseeray dalabkeygii yimid James Swan ergeye gaarka ee qaramada midoobay qaar ka tirsan musharaxiinta jubbaland ayaa dhaliilay dalab uga yimid qaar ka tirsan wakiilada ka socda qaramada midoobay uu horkacayay wakiilka qaramada midoobay arrimaha soomaaliya James Swan midowga afrika iyo egad ayaa waxa ay sheegeen in ay ka dalbadeen in ay diiwaangeliyaan sidoo kalena waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan aqbalaynin waxay musharaxiintan u tartamayay xilka madaxtinimada jubbaland oo lagu magacbaxay kudlad kaga hadleen warqada ay soo saareen inay kasoo horjeedaan dalabkeygii mid James Swan oo ku aadanaa in ay dib isku diiwaangeliyaan iyo arrimo kale oo ku saabsan dhaliilaha ay u jeediyeen guddiga doorashooyinka jubbaland muddooyinkii dambe waxaa jiray dib u dhacyo ku imaanayay doorashada Soomaaliland iyo wakiilada doorashooyinkaasi ayaa siyaasiyiinta qaar iyo madaxda mucaaradka Soomaaliland ay ku dhaliileen xukuumadda inay ka gaabisay haddaba doodan oo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah madaxda xisbiyada Soomaaliland ayaa waxa ay kaga hadlayaan waxyaabaha sababa dib u dhacaasi marti barnaamijkayga fogayaha guud ee xisbiga wadane Khadar Xuseen Cabdi fogayaha guud ee xisbiga talada haya kulmiye Xasan Saciid Yuusuf Professor Axmed Cabdi Muuse Professor Abiy Nawaal musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga u cid hoggaanka sare xisbigana ka tirsan iyo siyaasi Yuusuf Cismaan Garas oo isagu si madax bannaan madasha u fadhiya isla markaana hore u soo qabtay xilal wasiir ku xigeen oo dhowra dowladdi Axmed Sidaayo ugu horreyn fogayaha xisbiga kulmiye Xasan Saciid maxaa sababay inay doorashooyinka dib u dhacaan mar kale marka hore waxaan u mahadnaqayaa martida halkan fadhida ee axsaabta iyo garas lantern afka soomaaliga v o n waan mahadnaqayaa farahantii marka la eego arrimahaas waxa weye wax jira caqabado badan baa caqabadaha badan way iska jiraan dhibaatooyin fara badan ayaa kow dhayaata jira mid waxaa ka mid a duruufo fara badan oo kala duwan oo dalku soo maray dhaqaalo aan fara badan shuruucda oo aan cudin ahayn oo iska cudin aha xukuumaddii soo maray oo la iska daalaa dhacayay yacni waxa weeyaan caqabado fara badan oo run ahaantii demudyaa sheekiya ay jireen xukuumaddii kala dambeeyey ee Soomaaliland badisu haystay ayaa run ahaantooda inta badan sabab u ah xasan waa kusoo noqon doonaa khadar xogayaha xisbiga mucaaridka wadani maxaad adigu u malaynaysaa markaad eegto inay caqabadahani kow ka tahay in doorashooyinku muddadoodii dhaafaan wal khadar aad baan kuu salaamayaa waanaad mahadsantahay in barnaamijka nagu marti qaaday aad baan u salaamayaa dhegeystayaasha v o a sidoo kale arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan waa doonislacaan siyaasadeed aniga siday igu muuqato oo ka imanaysa had iyo jeer xukumadaha talada haya ee maxaan ku dhahdaa cidda markaasi xisbi xaakimka ah ee talada haya doonistii siyaasiga ahayd ee ay ku qaban lahaayeen doorashooyinka oo aan jirin markii doonista timaada ayaa tamaradii kale iyo awoodihii kalena sidii loo abuuri lahaa hawsheeda la galaa laakiin mushkiladda ugu weyn ayna haysataa waxa weeyaan qofku marka uu kursiga yimaado ee uu maxaan ku dhahdaa in madax noqdo mas-uuliyaddiisa waxaa ka mid a inuu doorashooyin qabto oo maxaan ku dhahday ama baarlamaan ha noqoto ama deegaan ha noqoto waxaana misley waa ceeb weyn oo dimuqraadiyadda Soomaaliland haysata waan imi doonaa faahfaahinta ha dhowto professor abian
أن حسبك أعد أركيهان أن صاحب هذا أول شيء أن سيولك على موقفة ما حفظر إلى هذا أركيهان. بسم الله الرحمن الرحيم. خضر وسلام يا ونا سنت هذه سياسة بويت في أمريكا بس لو خلوا سلام يا صاحب هذا خضر يو حسن يو يوسف انت هدي عن كده وحنبو أرجنا إن يتاهي هجان حمو أصل كيدوني هجان حمو خلد مرد عاي ولوستو على عيني وحكومة كد عاي كدبنا كوي كدن بي أي لي إن هبل بساس ويا لي وكرس طبي خلد لوستو على عيني وهجان حمو تاسا نبو أرجنا دان حسبه وعي وعي هاي أن يوسف أن جرس أدوسو كوبيا أن سياسيا ملقب هاي أن een dalil cid gaar ah saaran tahay aad iyo aad baa qadar mahadsan tahay laanu lama qabo aragtida waa iyaga la suug gudito la hadii tagaan tani sheegayeen baa imanaysa laakiin waxa la qabay inaan jiruuf kale oo aan ka waran doono xagga ma soo faafayn doona inay sababayso arrimahan tagay aan ku soo noqday xasan suciid een xogaya xisbiga kulmiye wuxuu ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka ahay aag aag uga soo horjeeday in doorashooyinku xilligoodii aanay muddo dhaafin een laakiin marka laga bilaabay la dawladda hore axmed siilaayo ظروفي ولا كوستدين ما وحان مركز دبدل التشوغو موقنين أو مركز ثلاثة دلسة لقفتو صواب بحيا أو انت الدلسة دميستياش وموقنين في التوين أي أجرة ما يهدت لا تخلو أدو بحصلتها بحوية صاحبة دين هدت الدوا كون شلوه قال حمو بيلين يعني أصحاب معارض ما تجيبت ما دي نشي فلان هدت إيه كان حمو وضع عظم هوا عيارتي جاوة كوضا وآن فيش نكون دو أدو بلادين ولي عيرين أي دو تدين كمغطوة waxa weeyaan in marka eegto xisbiga kubiyaha hadda imkan taagnaa waxa weeyaan covid tanbu ku gaay balan qaadi sii inta shunka ay qabsadaan fadhiis waxa ku heshiyay oo uu ka saxay oo ay balan adag galeen in ay dibatooyin ka hor u wiciyay aan u dhicin doorsay la hirgeliyo ay dhacdo saddex saddex xisbiga saaxiibada iyo ka abiyan iyo qadar iyo anigu gudiyadu wada xajiyay oo hadalo ayaan kamid ahay go'aankan waa la wada gaaray yaani xukuumadda iyo axsaabta iyo kulli ee noqday leadership in la soo dalka isjaah loo sameeyo oo waxaan doonayaa hadii uu dhacay ka dib sidaa si aan u dhicin waxa hadda naga go'an xisbihan iyo xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan in doorashadii ay qabsoonto iyo ugu dhaqsa badan ee ugu suuqa dalsan inay qabsoonto waxaanu ka taxadiri doonaa haddii aadan soo qorshaysan inay dib u dhacyo dibadda badan ee imika yimid ee kuwa xukuumadii hore iyo kuwa hadda shugaba ay qabteen inay dib u dhici doonaan rajada insha Allah waa taxan ee xogaya ku nool maasanta xogaya ee xisbiga wadani ma tagay qadar ee xogayu uu sheegay inay ka go'antay ila madaxweyne soo kalena xisbiyadiina mucaaradkana qayb ka jiin inay saxeydeen inay doorasho dib u dhicin marka suma moodidi misayn laga soo gudbo wax badan wasiicnaan lahayd hadii sida walaalkay xasan sheegay ay maxaan ku raadahay wax u wada socon lahayn laakiin sida muuqata waa run 27kii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa heshiis saddex heshiisay wada galeen in doorasho sidii loo geli lahaa waxyaabihii maxaan ku raadahay khilaafaadku ka taagnaa gaar ahaan arrinta commissionkana xal maxaan ku raadahay loo raadiyo laakiin waxa runtu ay tahay oo noona muuqata in weli cagajid arrintaasi uu jiro waxaan ognahay baarlamaanka in arrintii loo geeyey annagu xisbi ahaan iyo xisbiga kale u cidba si hagar la-aana baan uga shaqeynaa sidii baarlamaanku maxaan ku dhahay arrintaasi uu ansixin lahaa ilaa hadda meel uu kulmiyo arrintaasi kaga shaqeynayo oo noo muuqata ma jirto ilaa hadda cid ay noo soo direen ma jirto guddi baa la sameeyey oo 15 xubnood ah oo la yidhi wadahadalladaasi aanba qaadaan heshiisku siduu hirgelinaha ka shaqeeyaan ilaa maanta guddidii ma fadhisanin guddida madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiye looga dhigay ilaa hadda guddoomiyeenkiisu ugumu yeedhi annagaa raadinay ilaa haddana maxaan ku dhahay kama hayn marka waxaa noo muuqata haa heshiiskii wuu dhacay laakiin jabhadeyn hoosaa ku jirta oo runtii aan una wanaagsanaynayn arrinta doorashooyinkeenii sidaynu doonanayn ay ku socdaan abyan rajo fiican baa xisbiyadu qabaan marka laga go-aan ka dhacay laakiin miyaadna qabtaa walaaca wadan ma ashbaha leyla bilbaarixa xalay iyo caawa sida ka heshiiskaana saxan 27kii julaay sanadkan nuseera ku saxnay
mid lamid ah 10 sanadood ka hor September 2009 ayaa lagu saxay madaxweynada sabab kale waxa la isku qabtay doorasho wal heshiin waayay waana soo dhex galay qodobada la ino qoray hadalladii maalinka meesha laga yidhi ee madaxweyne riyada iyo labada xisbi mucaarad kulmiye uu ciid kuwa lamid ah laga yidhi hadana madaxweynada oo ah chiefkaas inuu soo dhex galo ma aha chiefkaas inuu ka wada shaqeeyo fulintiisa inuu fulo xilliga ay hadda waxay kula duwan tahay waxaan aaminsanahay xilliga xukuumaddu joogtay daacad bay ka ahayd oo way fuliyeen ilaa ay iyagu ay ku waayeen kursigii oo xisb mucaaradu ku guuleystay doorashadii wayna ka shaqeeyeen laakiin hadda waxaanu dareemaynaa heshiiska wuxuu lahaa taariikho cayiman deadline buu lahaa 8 August soo horreysay oo qodobka ah heshiiska ugu horreeyey mashiin la geeyo waxaa noo muuqata hadda cadashadu jiro oo waliba xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ee la rabay inay qaataan hoggaanka maadaama iyagu ay mas-uuliyadii gacanta ku hayaan mise daabkeeda hayaan in ay ka cagajiidayaan mashiinkan hadda aanu geynay baarlamaankana labada xisbi mucaaradka ka wada shaqeeya xaqiiqatan inkastoo xildhibaano kulmiye ah ay qeyb ka ahayn mashiinka saaxiibka way waad mahadsan tahay inagoo ka gudbaynaa saanay doodda ugu muuqanay inuu qodobkii heshiiska ku dul istaagnay xasan baan siinayaa fursad xogeya guud ee xisbiga kulmiye afka xukuumaddana ku hadlaya waxaan u gudbaynaa si ballaaran inaynu waxa yeeli karta qaranimada somaliland haddii doorashooyinku dib usii dhacdhacaan aynu u gudubno laakiin hadalona saaxiibada horta balqaadnimo waa kala hanood dambaysa horta heshiiska wax ka dhowr iyo toban cishaa horta ka dambeeyey gibyadna laga jooga saaxiibadaydani haddii ay dayagu isaga jeedaan un qodqoodiiyo cabaarayn beena iyo waxaan loo jeedinta waa meesheeda kulmiye waxaa lagu heshiiyey in laga hawlgalo in weliba roolka ugu weyn u qaato kulmiye iyo madaxweynuhu anugu waan ka hawlgalay xildhibaanada u faraa badan leh xisbiga kulmiye baarlamaan ku jira waa kulmiye roobi hoose ayaanu galaan samayn roobi hoose xildhibaanada la kulmaynay si guud loola kulmaynay iyo lala kulmayay hoggaankooda lala kulmayay wadka cidda liidarista maata xisbiga xildhibaanada xisbiga kulmiye lala kulmayay yacni in la bislayo carqalo fara badan oo meesha yaala ayaa la wada moogta iyagana saasoo kale inay dhinacoodiigana kasoo waxeeyaan ayaa la moogta marka waxa weeyaan roolka iyagii waanu qaadanay waanan qaadanay waanan wadnaa weli faray kama qodno laakiin iyagu markaa madax xisbiyadoodana lama socdaan siyaasaddooda ayuba lama socdaan baan umalaynaya hal daqiiqo baan ku daraya wax ka yare xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan mashiinka markii meesha la geeyey ee meesha la tegay horta kulmiye waa la waayay joogin laba xubnood baa nala saxeexay labadii xubnoodna sen xogta ku hayna mid kamid markii lasoo canaantay uu seexday heshiiskana maalintii markii la wada hadlayay waxaa laysku waafaqay in si isleeg maxaan ku dhahday looga soo seexo xildhibaanada meesha geeyey ee muujiyey inay ka qabtaa heshiiskan inuu fulaa waxay ahayn xildhibaanadii wadani bay ahaayeen iyo xildhibaanadu cid ka tirsan laakiin kiisa xildhibaanadii kulmiye ee golahana ugu badnaa sidaa walaalkai xasan sheegaya golahana ugu badnaa ee ay ahayd inay nala saxeexaan halkay tegeen xasan kuwa waynu ka gudbaynaa khadar oo xoogaya taa iyo xasanba iyo abyanba waxaynu u gudbaynaa horta aan siiyo yuusuf maraad macalin ahayd iyo maraad siyaasadda ku dhex jirtayba garas waxaad u taagnayd iyo doorashooyinka somaliland dib u dhacayan iyo 2007-dii adigu shaksiyan maxaad u aragtaa halka dhibaatadu ay tahay guud ahaan daawadayaal wanaagsan intaa warkii hadaan ugu cusubtaa subscribe saare jeneraalka mahadsanid si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno fadlan subscribe inoo dheh jeneraalka diirada tv bisha wararka sugan.